waxaan wareysi la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka ururka United Somali Congress USC mujaahid duuliye sare Cabdi Cismaan Faarax. Ugu horeyntii mudane waxaan ku weydiin lahayn bal inaad warbixin naga siiso waxyaabihii iyo sidii ay ugu suurtagashay ururada USC inay soo gaaraan meeshan aynu maanta joogno ee Baydhabo. Ururka USC waxay ugu suura gashay in uu weerar ka soo qaado degmada Walaweyn ilaa iyo gobolka Baay magaalo madaxdiisa Baydhabo, in uu ahaa ururka USC run ahaantii mid asagu kalsooni buuxda isku qaba mujaahidiintiisana ilaalamahayaan xaqaas oo ay horena ugu dagaalamahayeen haddana ay ku taagan yihiin, inta xaq darada wadana marna ma guulaysanahayaan. Waad garan kartaan Maxamed Siyaad 21 sano xaq darada dalka ula taagnaa, ilaa haddana waxaan jeclaan lahaa wariyayaashu inay sii maraan magaalada la yidhaaho Buur Hakaba, oo halkaa aan ku aragnay 20 qof oo sanka iyo dhagaha iyo bushimaha laga jaray, iyadoo laleeyahay bakaarta idiin duugan noo sheega, haddii kale waa idin dilaynaa. Aad indhihiinna ku aragtaan ayaan jeclaan lahayn. Marka ninka xaqa ku taagan iyo midka xaq darada ku taagan haddii uu dagaal dhex maro, shak kuma jiro midka xaq ku taagan inuu guulaysanayo. Marka sidaa ayay ugu suurtowday. Haddana ilaa Maxamed Siyaad ama uu dalka tago ama aan keenno asagoo nool ama uu ku dhinto dagaalka socdana ma ka soo harayno. Mudane gudoomiye, waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin naga siiso dagaalkii dhowrka saacadood qaatay ee mujaahidiinta ururada USC iyo SDM ay ku burburiyeen kaligii tiriyo Siyaad Barre inta u dhexaysa Walaweyn ilaa Baydhabo. Dagaaladaas waad ogeydeen oo 3 qaybood 3 goor bay dhaceen. Markii hore waxay dhaceen bishii hore 3 deedii ay ahayd, saasaan filayaa, haddana 27-dii, haddana iyadoo aad iyo aada loo qorsheeyey, adowga oon hameynnimadii u diyaar garownay, tirakoobkiisa iyo siduu u degan yahay aad iyo aada u degan, waxaanu qorsheynay in aanu 3 meelood weerar uga qaadno oo aanu ku qasabno markii aanu la dirirayno inaynan ciidan badani ka baxsan. Qorshaha nagu saas u ahaa, ilaahay waa nusad u leeyay ciidan kale oo rac labaadna waana abuurnay. Dagaalkii wuxuu socday muddo 2 saacadood ah. Ciidankii markaan kala googoynay oo dhinac walba ka soo galnay, way kala carareen. Markaasna waanu soo dabagalnay. Waxaan ka qabsannay hub fara badan iyo teknikada dagaalka oo aad isaguna u badan, iyo gaadiid xamuul iyo isugu jira gaadiid yaryar. Sidoo kale saxafiyiintu intii ay halkaa joogeen waxaa u suurta gashay in ay la kulmaan oo ay wareysi la yeeshaan gudoomiyaha ururka SDM mudane Maxamed Nuur Caliyow Barre, waxayna markii ugu horreysay weydiiyeen in muddadii ciidamada ururka SDM ay dagaalka ku jireen ay qabsadeen wax qalab ah oo ay ka qabsadeen ciidamada haraaga Afweyne, wuxuuna ku jawaabay mudane Caliyow. Hortiisa akhbaar dagaal ku saabsan waa warbixinta ay siiyey gudoomiyaha ururka UNC ilaa waa soconay iska akhbaar baanahay. Tan kale dagaalku way ka qayb galeen, teknikadu waa wada qabsanayeen, ilaa halkan teknikana ay ka qabsadeen waa jirtaa baabuuro, teknik ma aha baabuur. Mudane gudoomiye, waxaan jecel nahay bal inaad warbixin naga siiso dhibaatooyinkii loo geystay dadweynaha taageera ururka USC intii ay maamulka Maxamed Siyaad Barre ay ku amar ku taagnayeen deegaanka gobolada ururka SDM. Dhibaato aad iyo aad u fara badan oo la mid ah tan hadda gudoomiyaha ururka UNC idin sheegay oo dhan kasta ah ay la noqon weysay oo sheegahay indhaha laga bixinayo, sanka laga goynahayo, dhagta laga jirahayo, dabka guryaha lagu gubahayo, cijiyaha laga siibahayo, iyo wax kasii darno afka la marin karin. Muddadii aan wadada kusoo jirnay ama aan nahayd magaalada Baydhabo, waxaan la kulmay dadweynihii faraha badnaa halkan deganeed inay ka muuqdeen farxad iyo reenreen. Haddaba maxaad ugu baaqaysaa dhammaanba dadka degan bulshooyinta SDM? Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka SDM meel kastoo ay joogaanba inay iyagoo faraxsan gacanta isqabsaday ay yimaadaan, ka gaarsiiyaan fasalka guga beerahooda ay abuurtaan ay yimaadaan. Nimankiin warfadiyeenta waxaan idinku codsanaynaa iyo nimanka shiiyahaba inaad tustaan meel aad aragtiin meelihii say ay u galeen, guryihii ay gubeen, meeshii magaalo ay ahayd, meel banaan oo weligeeda la degan inay la mid tahayna aad tustiin, taas idinku codsanaynaa. Masiin.
بسم الله الرحمن الرحيم كولانتو ونكسن دقيستي يالدمانتين با كنسو دوادة برنامج غارة او كسابسان ورايسي للاي شاي قدومي ياشا اوررادا يو اسي ايو اس دي ام ايو قدومي اكو حيجانكا اوررقا يو اسي ورايسي غاسو كرد عاي مغالدة بايدابا للاي شاي استيال سيدا آنو لاشعنو طبانكي بيشان آنو كجيرو مركي محمد سياد بره يو كوا او سومرين هبابيي اي ويرا رادا قردار رادا احكو سوقادين آقا قبل لدوغلي ايو ونلوين وحانو لاشعنو ان ايادو آن لو كالهارين لعابيي لغان هورتغي هادابا وحا رنتاسي انبا كهورتغاسي هو قامينا يي ايدا مادي كاقيبغاتي قدومي ياشا ارو رادا يو اسي ايو اس دي ام مدانا محمد فارح عديد ايو مدانا محمد نور علي وبرة إيو قدوميكو حيجانكا أرور كيو إسي دولي ياسر عبد عثمان فارح إيو سراكيل كلا أو كتر سان لبادة أرور هادابا مركي أي بمغالة باي لبو تغين أو أي كسارين إيدا مدي سياد برة ووتي أي واحا هالكاسي كوبوغدي سحفيين ككلا سعتي ورفديان نادا قرنكا إيو كوا هاي أداها ديبادة إورار كدرا صحفيين تاسي وحاي مركي هوركو هورمارين قدوميها أرورك يو اسي مدانة محمد فارح عيديد وحونا اغوار رمي قابكي اي ايدا مدى أروركو كسعدين ايو قوبيه اي قعانتا كوليغين انتي اي هولقالكا ملتري كفولينيين حاي هوركي هورمارا قوالكا جوبادا ساري سياد بره himself and Ghani channel Ghani was running you know from Wendawayne to what? Burakawa. Then Burakawa, when we arrived, they ran away. And we captured even the escort, the technical means escorting them. We captured. They took two land cruisers and they entered in the afternoon here, in the evening in Paidawa. We made little stop in Burakawa and we move it forward to capture, to free this evil dictatorial, you know, Siad Barre, well known by the people, by all. When we arrived at 2 o'clock... Siad Barre Qudisa iyo General Ghani waxay ka carareen Wanlaweyn, waxayna u carareen dhinaca Buurha Kaba, ayagoo xataa Buurha Kaba ka sii cararay, waxaana aan gacanta ku dhignay ilaaladiisii isugu jirtay ciidamada iyo teknikada, ayaguna waxa ay ku baxsadeen laba gaari oo Land Cruiser ah, waxayna baydhabo tageen goor casar ah. In yar ayaanu Buurha Kaba ku hakanay, dabadeedna hore ayaanu uga sii soconay si aanu Siyaad Barre dhulka uga xorayno, kaasoo ay dunidu ka wada dhareegsan tahay sidii guracnayd ee uu xukumay. In yar sidaa darteed waxaanu isku daynay in aanu qabanno, laakiinse markii aan nimid baydhabo saacaddu markay ahayd 2:30, durbadiiba wuu cararay wuxuuna afka saaray dhinaca buur dhuubo. Waxaanan rumaysanahay in halkaasi uu ku sugan yahay. Saacad kadib ayaanu daba galnay raadkiisi si aanu u joojino oo aanu u qabanno, waxaanan ku rajo weynahay inaanu ku guuleysan doono, ayuu yiri gudoomiyaha golaha midnimada Soomaaliyeed mudane Maxamed Faarax Aydiid. Intaa kadib waxaa gudoomiyaha mudane Aydiid la weydiiyey maadaama ay joogeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo ahaa Siyaad Barre iyo xulafadiisa, ma laga yaabaa in dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta haysata ay halkaa ku istaagto? Mudane Aydiid isagoo arrinta ka jawaabaya wuxuu yiri, waxaan ku rajaynahay inay damayso dhibaatadii faraha badnayd iyo dagaaladii ummadda Soomaaliyeed geliyay dhiig badan ku daatay, geliyay walwal iyo warbahaar. Markaas haddii mar Siyaad Barre iyo ciidamada daacadda waa laga adkaaday, dagaal cid kasto kale oo iskaga hor imaanaysa ma jirto. Saasaan aaminsanahay. Haweenka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanba waxay go'aansadeen in uu dalkan hoggaamin doono nin alla ninkii Siyaad Barre eriyo. Mudane gudoomiye, aragtida adigu ma qabtaa?
anigu waxaan qabaa dadka ummadda soomaaliya nin allaala ninkii iyadu ay doorato iyagoo xor ah inuu dalka hogaamiya. maxaad ugu baaqi lahayd shacbiga soomaaliyeed oo aad ku fadhidaan guulo aad u waaweyn oo ay soo hoyeen mujaahidiinta ururka u s c? waxaan shacabka soomaaliyeed ugu baaqayaa guulaha ururka u s c iyo ururada kale xaqudirirka ay soo hoyeen oo ay ka mid yihiin yacnii dumintii rajiimkii siyaad barre iyo hadda oo isagoo mar labaad isku dayay inuu xukunka ku soo noqdo ciidamadiisii la baabi'iyey haatan aan daba joogno in ay guntiga naysha iskaga dhigaan si ay u xagsadaan xornimada iyo sharafka iyo halganka ay gacanta ku dhigeen ee ay usoo dhibaatoodeen inaynan gacantooda ka bixin, si taasina u suurtoodo inay midaysnaadaan, inay wada jir u wada ficiltamaan, inay isjeclaadaan, inay walaaltoobaan, in ay iska kaashadaan wax kasta oo wanaagsan, wixii xunna ay iska moosaan. mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin naga siiso dagaalkii dhowrka saacadood qaatay ee mujaahidiinta ururada u s c iyo s d m ay ku burburiyeen kaligii taliya siyaad barre inta udhexaysa waalaweyn ilaa baydhabo. dagaaladaas waad ogeydeen oo saddex qaybood saddex goor bay dhaceen. markii hore waxay dhaceen bishii hore saddexdeedii miyay ahayd saasaan filayaa, haddana 27-dii, haddana iyadoo aada iyo aada loo qorsheeyey cadowga oon hameynnimadii u diyaar garownay tirakoobkiisa iyo siduu u degan yahay aada iyo aada u degan. waxaanu qorsheynay in aanu saddex meelood weerar uga qaadno oo aanu ku qasabno markii aanu la dirirayno inaynan ciidan badani ka baxsan. qorshahanagu saasuu ahaa, ilahay waa nusadu leeyey ciidan kale oo rac labaadna waana abuurnay. dagaalkii wuxuu socday muddo 2 saacadood ah. ciidankii markaan kala googoynay oo dhinac walba ka soo galnay way kala carareen, markaasna waanu soo dabagalnay. waxaan ka qabsannay hub fara badan iyo tegnikada dagaalka oo aada isaguna u badan iyo gaadiid xamuul iyo isugu jira gaadiid yaryar iyo mid waaweyn. waxaanu ka qabsannay hub waaweyn oo ay ka mid yihiin artilleriga loo yaqaano ma 30, midda loo yaqaano 405, midda loo yaqaano 422. waxaanu ka qabsannay bm midda loo oo ugu weynba hubka hadda casriga ah lagu dagaalo ka mid ah. waxaan ka qabsannay madaafiicda goobta iyaduna ah oo 85, qalab fara badan oo kale oo xagga dagaalka ah. isla markiiba ciidamadanadu waxay ku soo dabagaleen tegnikadii dagaalka iyo qalabkii laftiisii ayaanu u isticmaalnay inaanu badan ciidamadii ku soo dabagalno ee aanu isku raacino. sidaas baanu ku soo dagaalgalnay, waanu ku guulaysanay, ilaahay waa nagu guuleeyey. haddana waxaan rajaynaynaa inta noo hartay ilaahay inuu nagu guuleeya. ciidamada u s c aad bay u faraxsan yihiin, dadweynuhu aad buu u faraxsan yahay. dadweynaha magaalada baydhaba, magaalo madaxda gobolka bay iyo degmooyinkuba aad bay u faraxsan yahay. haddaad saa ka arki lahaydeen sida usoo banaanbaxeen iyo qaylada ka yeelaysay oo ma garanaysaa guusha iyo maaragtay hadila ku run yahay dadaalka faraha badan iyagoo aad loo dhibay, aad iyo aada usoo dhibtooday oo usoo dhibeen ciidamadii daacadda u ahaa afweyne isaguna canaawiirta uu siinahayay oo ay hantidoodii eber ka bixiyeen, laayeen dadkii, silicdiliyeeyeen dad guryo lagu xareeyey lagu xiray oo lagu gubay baa jira. dad waxaa jira dhagaha laga gooyey, dhag waxaa jira sanka laga gooyey, dhag waxa yani bini-aadamnimada waxa ugu xun oo dhan ayaa dadka lagula kacay. marka dadka saas u dhibtaysnaa markay arkeen ciidankii xornimada ee soo galay ee ka koobnaa u s c iyo s d m oo hadda guddoomiyaheedii mudane maxamed nuur caliyo uu ila taagan yahay iyo rag kale oo ka tirsan ururkaas, iyaguna si sharaf leh u dagaalamay oo maaragtay uga soo qayb galay halganka
dadweynuhuna horey ugu halgamaya gobolladan oo si aad u ogta Cali Nuur Cabdiraxmaan ama dhulmaalaysi ku diridhahayay ay ka dagaal galahayeen gobolka Bay, Bakool iyo Gedo inay maaragtay kulligood hadda gacanta ishaystaan oo si wada jir ah u xaqiijinayaan nabadgelyada iyo difaaca degmooyinka iyo gobollada la xoreeyey. Mudane guddoomiye, waxaa jirtaa in ururka u s a mujaahidiintu ay qabteen maxaabiis fara badan, haddaba qaabkee ayaad ugu talagasheen inaad una macaamishootaan maxaabiistaas? U s c nidaam ayay ku socotaa, nidaamkaasna waxa weeye midka aanu hadda ka hor dhaqangelinay. Maxaabiista markii la qabto waanu haynaa, waxaanu maaragtay wixii aanu qaban karno, hadduu dhaawac yahay waanu daweynaa, haddii kale wixii kale aanu qaban karnaa nu qabannaa. Waanu waxaanu geynaa maaragtay xaruntaanu hadda geynaynaa intaanu qabannay, waanu baaraynaa kuwa haddii dembiga dalka ka galay iyo dadka oo dadkan hadda aynu kaga sheegahayay guryaha ku gubay oo sanka dadka ka jaray, dhagaha gooyey, xumaanta noocaas ku kacay maxkamad baa la saarayaa. Kuwa kalena annagu siday u badan tahaba waanu sii daynaa faraanka qaadnaa, markaas si ay u xusuustaan in ay dembigii ay galeen haddii la sii daayo inay maaragtay dadkoodii kusoo noqdaan oo dib u xusuustaan xumaanta ay sameeyeen ama ay ka qayb galeen ama amarkii ay ka qaadanahayeen dhiigacabkii iyo ciddii kale iyaga amraysay inay ahaayeen kuwa qalada ee maaragtay ururka u s c iyo madaxda kale nidaamka ay dalka ka fulinayaan uu yahay midka saxda oo ummadda u danaynaysa. Markaas waxaan rajaynaynaa inaanu dadkaas ciidamada hadda gacanta ku haya sida daaranka aan faray inay yeelaan oo ah maxaabiista in loo dhaqaaleeya si wacan, si aan wax loo dhimin oo sida iyagu ay ku kaceen aan loogu bedelin mid middaas u dhiganta. Taas waa horeynu ka gaarnay, kuwana la dagaalayaaban hadda korsiidaynay oo intaan goobta ku qabnay faraha ka qaadnay. Markaas waxaan aragnay inay xataa dagaalkii ka baxeen oo iskaga tageen dagaalkii oo mar danba ayna kusoo noqon, maadaama ay arkeen in mabaadiida u s c ay tahay in ummaddoo dhan la xoreynayo, kuwa xaqudirirka iyo kuwa hataa xaqdarada ku afweyne ugu hogaaminahayay in iyaga laftooda maskaxdooda in laga xoreeyo xukunkii xumaa iyo wixii xumaayoo la baray ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn mudane guddoomiye, waxaan ku su-aalnayn ilaa iyo waqtigii ururada u s c iyo s d m ay soo galeen magaalada Baydhabo, wax hogaan shirar ah oo ay hogaanka sare ee ururada u s c iyo s d m ay la yeesheen dadweynaha ku dhaqan deegaankan ma jiraan? Shir weyn oo lala yeeshay ma jirin. Waxaan xaqiijinaynay nabadgelyada iyo nadiifinta maaragtay magaalada Baydhabo. Haddabaan waxaan ka shiraynay habkii loogu dhaqaaqi lahaa, sidii si buuxda loogu xaqiijin lahaa nabadgelyada iyo maaragtay difaaca gobolka Bay iyo gobolka Bakoolba. Wada jir ah oo ururka u s c ururka s d m looga dhisi lahaa kumeel gaar ahaan, kabacdina dee gobollada annaga waxaan aaminsanahay nidaamka autonomiya regionaale, degaan kasta waxaa loo baahan yahay dadka degan in xukunka lagu wareejiyaa. Marka hadda markaanu la xasilino degaanka, dadka degan baa xukunka lagu wareejinayaa, annagoo ka fikrad qaadanayna nidaamkaas u s c ku socoto, s d m-na ay nagala mid tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha midnimada Soomaaliyeed mudane Maxamed Faarax Caydiid. Sidoo kale saxafiyiintu intii ay halkaa joogeen waxaa u suurto gashay in ay la kulmaan oo ay wareysi la yeeshaan guddoomiyaha ururka s d m mudane Maxamed Nuur Caliyow Barre, waxayna markii ugu horreysay weydiiyeen in muddadii ciidamada ururka s d m ay dagaalka ku jireen ay qabsadeen wax qalab ah oo ay ka qabsadeen ciidamada haraaga afweyne, wuxuuna ku jawaabay mudane Caliyow. Horta wixii akhbaar ah dagaal ku saabsan waa warbixinta aan siiyey guddoomiyaha ururka u s c, ilaha wada socona iska akhbaar baa nahay. Tan kale dagaalku way ka qayb galeen, technikadan waa wada qabsanayeen, ilaa halkaan tegtina ay ka qabsadeen waa jirtaa, baabuuro technik ma ahe, waa baabuur. Mudane guddoomiye, waxaan jecel nahay bal inaad warbixin naga siiso dhibaatooyinkii loo geystay dadweynaha taageera ururka u s c intii ay maamulka Maxamed Siyaad Barre ay ku amar ku taagnayeen deegaanka gobollada ururka s d m. Dhibaato aada iyo aada u fara badan oo la mid ah tan hadda guddoomiyaha ururka u s c idin sheegay oo dhan kasta ah ay la noqon weysayba ay la noqon weysay oo sheegahay indhaha laga bixinayo, sanka laga goynahayo, dhagta laga jirahayo, dabka guryaha lagu gubahayo,
cijaha laga siibahayo iyo wax kasii daran afka la marin karin. Muddadii aan waddada kusoo jirnay ama aaneed magaalada Tandaydhaba, waxaan la kulmay dadweynihii faraha badnaa halkan deganeed inay ka muuqdeen farxad iyo reynreyn. Haddaba maxaad ugu baaqaysaa dhammaanba dadka degan bulshooyinka s d m? Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka s d m meel kastoo ay joogaanba inay iyagoo faraxsan gacanta isqabsaday ay yimaadaan, ka gaarsiiyaan fasalka guga beerahooda ay abuurtaan, ay yimaadaan. Nimankiin warfadiyeenta waxaan idinka codsanaynaa iyo nimanka shisheeyahaba inaad tustaan meel aad aragtiin meelihii say ay u galeen, guryihii ay gubeen, meeshii magaalo ay ahayd, meel banaan oo weligeeda la degin inay la mid tahayna aad tustiin, taasa idinka codsanaynaa. Masalan waxaan waraysi la yeelanay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka ururka United Somali Congress u s c mujaahid duuliye sare cabdi cusmaan faarax, ugu horeyntii mudane waxaan ku weydiin lahayn bal inaad warbixin naga siiso waxyaabihii iyo sidii ay ugu suurta gashay ururada u s c inay soo gaaraan meeshan aynu maanta joogno ee Baydhabo. Ururka u s c waxay ugu suura gashay in uu weerar ka soo qaado degmada Walaweyn ilaa iyo gobolka Baayi magaalo madaxdiisa Baydhabo, in uu ahaa ururka u s c run ahaantii mid asagu kalsooni buuxda isku qaba mujaahidiintiisana ilaalamahayaan xaq, xaqaas oo ay horena ugu dagaalamahayeen haddana ay ku taagan yihiin. Inta xaq darrada waddana marna ma guulaysanahayaan. Waad garan kartaan Maxamed Siyaad 21 sano xaq darra dalka ula taagnaa. Ilaa haddana waxaan jeclaan lahaa wariyayaashu inay sii maraan magaalada la yidhaaho Buur Hakaba, oo halkaa aan ku aragnay 20 qof oo sanka iyo dhagaha iyo bushimaha laga jaray, iyadoo laleeyahay bakaarta idiin duugan noo sheega, haddii kale waa idin dilaynaa. Aad indhihiinna ku aragtaan ayaan jeclaan lahayn. Marka ninka xaqa ku taagan iyo midka xaq darrada ku taagan haddii uu dagaal dhex maro, shak kuma jiro midka xaq ku taagan inuu guulaysanayo. Marka sidaa ayay ugu suurtowday. Haddana ilaa Maxamed Siyaad ama uu dalka tago ama aan keenno asagoo nool ama uu ku dhinto dagaalka socdana ma ka soo harayno. Ugu dambeyn midane gudoomiye ku-xigeen, waxaanu ka warhaynaa intii aanu soo soconay waddooyinka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo, waxaanu kusoo aragnay dad fara badan oo maxaabiisa, dadkaasi oo qiyaastii ilaa 100 aanu nala noqdeen naga tiri ahaan, kuwa badanna aan magacyada kasoo qoranay. Haddaba ururka u s c qorshe ahaan siduu gudoomiyaha inoo sheegay, maxaa u degsan in ay kula dhaqmaan maxaabiistaasi lasoo qabtay? Sida uu gudoomiyaha ururka u s c ba uu hore ugu sheegay, annagu dadka Soomaaliyeed uma qabno colaad. Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed bay kamid yihiin dadka maxaabiista ah. Waad aragteen saacado ka hor waxay ahaayeen kuwa annaga nala dagaalamahayay, haddana waad aragteen in loo hayo maxaabiis. Maxaabiista iyada ah wixii dembi yeesha sida gudoomiyuhu u sheegay ma ahayn, waxay noqon doonaan in lasii daayo. Waayo keliyii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ayaa soo wada qasbay, qafaala lagu keenay meesha. Marka sidaa awadeed ummadda iyada ah oo gabdho Soomaaliyeed leh, oo hooyooyin leh, oo ilmo yaryar leh, oo raggii ciidamada ahaa oo uu soo qafaalay oo dagaalamahayay ah, wixii nolol ku soo galay gacanta qafka u s c dhibaato la kulmi mahayaan.